Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yareysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada mara kaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5 sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in mara kaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan. Kalluunka cuna lulimada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba, qoys walba waa inuu ku ridaa barkadiisa biyaha si looga hortago cudurrada kaneecadu fidiso. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.